albaabada jannada ayaa la furaa maalinta isniinta iyo maalinta khamiista dabeetana ilaahay waa u dambi dhaafaa qof kasta oo addoomihiisa ka mid aan cidna ugu shariig yeelaynin laba nin mooyaane buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam laba iyagu maalinta isniinta iyo khamiista arrinkoodu dib loo dhigaa labadani maxay sameeyeen waxaa la yidhi waa ilaa rajulan kaanat baynahu wa bayna akhiihi shaxnaa qof isagiiyo walaalkii colaad iyo dhib iyo muran u dhex yaallay qoladaa waxaa ilaahay yidhaahdaa andiruu haadayni xataa yastalixa andiruu haadayni xataa yastalixa andiruu haadayni xataa yastalixa labadan arrinkooda dib ha loo dhigo intay ka heshiinayaan baa la yidhahaa labadan arrinkooda dib ha loo dhigo idan weynideeda waxaad ka garanaysaa dadku inuu isqabto oo kala go'o oo murmo xumaanta ay leedahay waxay keensanaysaa acmaashaadii khayrka ahayd in la aqbali waayo inaad noqoto kuwa alla u dembi dhaafaya in lagaa reebo ilaa ayaa ninkan heshiisaan